أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصوب تاي مع السند كسو دوار ورك هبين نمي أعلن سيدة ميديا و هبين نمي خميس وقليس وخدب حساسي اي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي اي حلبان مها الصلاة او قاتي شهادة مشرح نمو اي الرجدي علي ياري علي او دمتي dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaare xoogana ee weeraradii qaraxyada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho kursigii gudoomiye mooday oo gabi ahaanba la doortay aan ku horeeyay gudiga doorashada maamul goboleedka Galmudug ayaa shahaadada musharaxnimo gudoonsiiyay xilliban Mahad Salaad oo 5 sano ee la soo dhaafay kamid ah xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa xukuumadda Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajadii Cali Yare Cali ayaa guddeer ku dhacday isla markaasina si weyn ayaa loo bahdilay xilliban Mahad Salaad oo u sharaxan kursiga 147 oo ku fadhiyay sanadihii la soo dhaafay ayaa waxaa la tartamaysa Shamse Cabdullaahi Maxamed oo sida muuqata ah malxiis aan rajo laga qabin in ay halkaas ku guuleysato xilliban Mahad Salaad ayaa la hubaa inuu ku soo bixi doono doorashada kursiga kadib markii laga xiray dhammaan xubnihii doonayay in ay loolanka adag la galaan Cali Yare Cali ayaa halkaas ku oynaya arintan ayaa ka dhigan in gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Jaad ku jire oo ka mid ahaa ragga sida weyn u taageersanaa Dhoohane Farmaajo oo si rasmi ah u waayay kursiga 147 oo loo diiday xataa inuu u tartamo ayada oo laga celiyay garoonka Aadan Cadde isla markaasina ummada Soomaaliyeed ay ku farxeen maadaama uu kabaqaad u yahay Dhoohane Farmaajo Cali Yare ayaa sanadihii la soo dhaafay waqti iyo qarash badan geliyay sidii uu u heli lahaa kursigaani qorqor ayaana ugu dambeyntii go'aankaani ku gaaray inuu kursigaani ku soo baxo xilliban Mahad Salaad Cali Yare Cali oo dhowaan loo diiday inuu u safro Gurceel ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyay inuu isaga ka dambeeyay arrintaasi hase ahaatee ilaa iminka si weyn uma eedeynayo filla Soomaaliya maadaama ilaa iminka ay gacanta ku hayaan Cali Yare Cali oo la kulmay Dhoohane Farmaajo si uu kursigaani u helo ayaa loo soo deeriyay wuxuuna Farmaajo kursiga Cali Yare dhaafsaday kuraas kale oo ka tirsan maamulka Galmudug oo u fududay doono madaxweyne qorqor si kastaba ha ahaatee caawo oo hin iyo murugo ayuu meel la jiifaa Cali Jaad ku jiray isla markaasina waxaa laga yaabaa in gibi ahaanba filo Soomaaliya Dhoohane Farmaajo iyo Fahad Yaasin gibi ahaanba ay bannaanka u soo saaraan dhinaca kale taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay khasaarihii ka dhashay qaraxyo iyo dagaalo toos ahaa oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah Muqdisho kadib weeraro ay ku soo qaadeen xoogaga Al-Shabaab afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in weerarka ka dhacay kaxda uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa wuxuuna tilmaamay in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin xoogan Cabdifataax ayaa sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay in inta uu socday dagaalka ay kaxda gaareen ciidamo gurmad ahi oo sameeyey howlgallo ay ku soo qabqabteen dad lagu tuhmayay weerarkaasi weerarkani ka dhacay degmada kaxda waxaa waxyeelo ku soo gaartay dad rayid ahay iyo dhismaha saldhigga ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday weerar kale oo ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Dar es Salaam oo isna ku bilowday qarax culus wuxuuna tilmaamay inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen hal askari iyo dad kale oo shacab ahi afhayeenka booliiska ayaa xaqiijiyay in dadka dhintay ay ku jiraan laba gabdhood oo yaryar ah askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Soomaaliya dhanka kale Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay weeraradani waxaana ay shaacisay inay khasaare ku gaarsiiyeen askar ka tirsan dowladda ayna ku soo furteen hub iyo gaadiid aad u fara badan weeraradani oo dhacay xilli saqdhaxa habeen ahay ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka kuraasta doorashada la qabtay ayaa waxaa ka mid ahay 145 kursiga 145 ee uu ku fadhiyay gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdalla Axmed oo helay codad gaaraya 76 cod halka musharrixii la tartamayay Cabdullaahi Axmed Cabdi uu helay 12 cod waxaana halaabay 2 cod guusha Cabdalla ayaa ahayd mid la filayay wuxuuna si dhow ugu xiran yahay filla Soomaaliya oo iyadu dadaal xoogan gelisay sidii meesha looga saari lahaa Master Muuday oo 4 sano Farmaaji Fahad Yaasin kabaqaad u ahaa isla markaasina wax kasta oo ay kaga baahan yihiin
golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya u sameey jiray markii lagu danaystay dabada ayaa laad laga geliyay si kastaba ha ahaatee Cali Yare Cali iyo Muude iyo dad aad u fara badan ayaa iminka kuraastoodii la dhaafiyay in muddo ahna waxay taageero u ahaayeen dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof kasta oo iminka ka mid ahay taageerayaasha dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabdaradan iyo bahdilkan ayaa u dambeeya fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya kursiga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed rabo oo halis ugu jiro in lagu dagaalamo magaalada Jowhar Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo raba in uu xiliban noqdo ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya balse habeeled u abaabulan ayaa caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ku soo bandhigay dowladus ciidan iyagoo ku hanjabay in ay talaabo qaadi doonaan haddii la isku dayo in kuraasta mid ka mid ahay uu rabo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed la booba isla markaasina hanjabaad culus ayay soo jeediyeen saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka waxay ka digeen in shakhsiyaad gaar ah loo xiro kuraasta kala ah hob 146 iyo hob 141 waxayna sheegeen in ay dagaalami doonaan haddii warkooda la baalmaro si gaar ah kuraastaani waxaa ku fadhiyay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur Sodonjir 7 million iyo wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islaaw ay Hirshabeelle dhinacyo kale u waddo isla markaasina waxa ay doonayaan in dad gaar ah loo xiro dadkaasi oo ay ka imaanayaan dhanka dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha iska leh kuraasta ayaana sida muuqata diidan in Sheikh Sharif Sheikh Ahmed mid ka mid ahay kuraasta la dhaafin waxaana Jowhar laga dareemayaa dhadhaqaaq ciidan oo aad u xoogan maalinta wadaayay ahayd markii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen oo baaq ka soo diray magaalada Baladweyne asigoona sheegay in ciidamada saraakiisha militariga ah ee ku soo qulqulaya magaalada Jowhar in ay ka baxaan isla markaasina ay ku laabtaan furimahooda Cali Guudlaawi oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ayaa iminka ku sugan magaalada Baladweyne waxaana uu sugayaa kursiga loo boobayo Fahad Yaasin Haaji Daahir ee la filayo in halkaasi lagu qabto si kastaba ha ahaatee ciidamo aad u hubaysan oo dowladus xoogan soo bandhigay ayaa magaalada Jowhar joogo waxayna sheegeen labadaasi kursi in aanan dad gaar ah loo xiri doonin mid ka mid ahna waxaa lagu sharfi doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed xaaladda Jowhar ayaa aad u kacsan dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo magacaabay guddi cusub oo ka kooban 34 xubnood ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka kooban 34 qof oo isugu jira wasiiro qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska iyo xubno ka socday bulshada rayidka ahi waxaana guddigaani hoggaamin doona ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Mahdi Guuleed Qadar qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyay in guddigaani uu ka shaqeyn doono dardargelinta howlaha gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee saameynta ba'an ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobollada dalka ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka duulaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ba'an ku yeelatay abaarta dalka ka jirta ayaa magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka kooban xukuumadda iyo qaybaha bulshada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble waxaana ugu horeeya mudane Mahdi Maxamed Guuleed ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waxaana ku xigta Marwo Qadiije Maxamed Diiriye wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka sidoo kale waxaa ku jira wasiirka maaliyadda Master Ducaale wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka wasaaradda amniga gudaha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaare Roble wasiir dowlaha tamarta iyo biyaha wasiir ku xigeenka beeraha iyo waraabka wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka